warar kala duwan ayaa wali waxa ay ka soo baxayaan shil diyaaradeed oo ka dhacay degmada Bardaale ee gobolka Bay. Shilkan diyaaradeed ayaa waxa uu ka dhacay magaaladaasi xilli diyaaradda la sheegay in ay ka soo duushay magaalada Baydhabo, kadibna ay doonaysay inay ku degto garoonka diyaaradaha ee degmada Bardaale. Haddaba diyaaraddan oo la sheegay in ay lahayd ama ay u kireysnayd shirkadda African Express ayaa waxaa lagu soo warramayaa in qalab kala duwan ay ka qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasi oo ku degtay magaalada Baydhabo kadibna doonaysay inay u sii gudubto degmada Bardaale. Halkaasi markii diyaaraddu ay gaartay, waxaa wararku ay sheegayaan in diyaaraddu ay soo dhacday. Haddaba arrimahaasi iyo qaabka diyaaradda ay u soo dhacday iyo dadka deegaanka xiriir kala duwan oo la sameeyay iyo dadka ku nool qurbaha oo sidoo kale xiriir kala duwan la sameeyay ayaa waxaan jeclahay bal arrimahaas inaan wax ka weydiiyo Cali Cabdi Baab oo ka mid ah dadka sida aadka ah arrimahaasi ugu dhuun duleelay baaritaanana ku hayay xaaladda diyaaraddaasi iyo waxyaabihii sababay in ay soo dhacdo. Aqoonyahan Cali Cabdi Baab, soo dhawow marka hore, bal diyaaraddaasi iyo qaabka soo dhacday. Waa waalin salaama adiga iyo dhegeystayaasha barnaamijka. Maxamed, saad u sheegtay waaye xilligii galabta ee galabnimadii maanta iyo waqtiga xilliga Soomaaliya ay ahayd shirkad diyaaradda African Express la dhaho oo u ijaarneyd shirkadda hay-adda ICRC ayaa waxay kasoo qaaday magaalada Muqdisho shixdad caafimaad daawooyin ah iyo agab isugu jiro maraakaneecooyin iyo waxyaabo kale oo loo waday degmada Bardaale. Satellite-kii ugu dambeeyey, yani muuqaalkiisa horodhac ahaa ee la helay, waxa uu muujinayaa in diyaaraddaasi iyadoo u jirta yani runway-ga Bardaale, iyadoo u jirta 5 kilometer, in uu ku dhacay yani nabar ayaa la sheegay. Halkaasina ay ku wada dhinteen 6 qofood ee saarneed. Waxaa saarnaa diyaaradda, waxaad ula jeedaa diyaaradda in la soo riday? Haa, diyaaradda baa la soo riday. Weliba yani xog hoose aan yani ka helnay deegaanka yani Bardaale waxay noo sheegeen in mataqaana ciidanka Itoobiyaanka ay ku dhufteen qoriga la yiraahdo Zoo. Laakiin in diyaaraddu uu gantaal ugu dhuftay, saasay sheegeen. Runway-ga Bardaale ay ku deg leheed waxay u jirtay 5 kilometer. Maxamed, waa daad yani duulimaadkeeda hoos u ahaa markay yani 5 kilometer u jirtay runway-ga ay ku deg leheed. Marka footage-ka ugu horreeyey oo la helay oo horodhaca ah ee laga helay satellite-ka waxa uu muujinaa in diyaaraddaasi uu ku dhacay nabar ayuu muujinaa. Xogta kaloo aan helayna waxa ay sheegaysaa in diyaaradda luguhu u bixi waayeen sidaana ay ku soo dhacday. Diyaaradda haddii lagu bixi waayeen ma hore ciise Maxamed, diyaaradda haddii lagu bixi waayaan ma hore ciise. Marka diyaaraddu dadka deegaanka, maadaama gantaal haddii uu ku dhacay laga maqli karo inta ka hor intaysan diyaaraddu dhicin, dadka deegaanku ma sheegeen? Dadka waxay sheegeen intaysan diyaaradda markay soo gashay diyaaradda yani magaalada Bardaale ay soo gashay qadar kadib yani la maqlay yani dabaqa haye. Marka kadib diyaaraddii yani iyadoo hulcaysa ay soo gashay daroonkii, ma waxaad ula jeedaa in uu jiray dhowr kale oo rasaas taas haddana waxaaba hadda yani cadaynayo footage ugu horreeyay horodhaca ee laga helay satellite-ka waxa uu muujinayaa diyaaradda in nabar lahayd ayuu muujinayaa. Halkaasina waxaa ku dhintay dhammaan yani 6 qofood ee saarneed, kabtan Xasan Muuse, kabtan Mabruuk iyo kabtan Cumar iyo injineer Kenyasi ah iyo mas-uulkii xamuulka oo la dhaho Cali Madax Guduud. Intaas ayaa ku dhimatay iyo wixii saarnaa oo agab aha iyo wakiilkii shirkadda mataqaana African Express oo la dhaho Sriin Cabdulaahi. Labadaan inay Soomaali yihiin anaa hubo, waa deegaanka. Waa tahay
إن مركا إن سيدا لو ذا أكسوية هاي إن دول ماضية ذا يو وي حريهين أو دول ماضية ذا الصومالية إنت أقبضن ووال حري مركا دول مات كانوا محوها معنيهيس ديارد عن محمد تهوري كوش هايبو وحي كو إجارنت هاي إن هي أدلت هو ICRC أي كو إجارنت هاي أي أسو إجارتي أقب كاس داوين كايا وحا لغولي أسبتالك إيو إيو بسي إجيدا إن بردالي لغولي مركا ديغي سيدميا ها إما ديارد أو بطغان أو باسي جرمان وديارد كار بوا ودي أقب يعني بطغان سيحنا داواء يا أقب بطغان أو شو مدري مركا ديغي وحيا بطغان أو بطغان إن أقب حاسباتا ها ديارد وحي كوي جارن تاي أو كوريسان تاي كي أدلو دو ICRC إما ديارد برايبر أبا أما أما يبت أما متقارن إباسة جرمان. ده كهذا يعني يبدا بيسي يعني ساعة يبت وها ده كالله هني. وهي إيش يعني بيرام كإن متقارن نلال وأول إيش يعني إذا ما دي توبيان كنلال بعد يبوا يعني براك بخش تي صدوق يبدوها. أي هذول يعني ما كان يعني سر إيجيرا يعني. لأن صوتها صدوق مدو وها وشيء يعني. إلاد ولبو زيارت داس مات يعني سوبت أسر دهدي إلاد ولبو وحلقة آخر كها بلاك بوكس كصدوق بدو وطاي آدي آدي يادو ما سنتاي أغويهان علي عبد باب أو أن وحكوي ديني نيبل فافاهين ليرا دانا سي أن وحلنو أرما لحريرة سود عطان كا ديارت داسي كسور دهدي دقمدة بردالي قبل كباي آدي ينكوكم هاد علينيه